guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee maamulka koonfur galbeed Soomaaliya ayaa waxa uu shaaciyay qabashada doorashada kuraasii ugu horeysay ee golaha shacabka baarlamaanka 12aad ee taala magaalada Baraabe ee caasimadda Shabeellaha Hoose. Qoraal ay soo saareen guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee koonfur galbeed ayaa waxaa lagu soo bandhigay liiska 13 kursi ee doorashadooda golaha shacabka baarlamaanka ee ka dhacaysa magaalada Baraabe, taasi oo ah magaalada labaad ee doorashada maamulka koonfur galbeed hore loogu qorsheeyay. Waxaana sidoo kale guddiga doorashooyinka ay sheegeen in maalmaha soo socda ay shaacin doonaan odayaasha dhaqanka iyo bulshada rayidka ee soo xulaya ergada waxaa dooranaysa ayna soo saari doonaan jadwalka doorashada 13-kaasi kursi. Kuraastani la shaaciyay ayaa waxa ay tirsigoodu kala yihiin hob 16, hob 44, hob 155, hob 150, hob 151, hob 152, hob 153, hob 160, hob 161, hob 250, hob 80, hob 165 iyo kursiga ugu dambeeya oo ah kursiga 13-aad, hob 173. Maamulka koonfur galbeed Soomaaliya ayaa waxa uu noqonayaa maamulkii ugu horeeyay ee shaaciya kuraasta taala deegaan doorashada labaad oo ka mid ah 10 magaalo oo loo qorsheeyay inay ka dhacdo doorashada dalka, taasi oo ay kala yihiin 5 dowlad goboleed ee ka jira dalka Soomaaliya. Maryan Cali Nuur Maariza, CBA TV, Muqdisho. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.